وحمانتا حارونتا دولاد دا هوسي داقما دا بورا ما كاقب سومي كالفردان عادة هين الفردقاس او جيد كيسو دارنا انحي الكاقادس لغو سمييو ما يركا داقما دا بورا ما محمد حسان ميدان كاسو لغو سو ايدي اريما لحريرا موسوق ماسوق انتاسي كدي ما يركا داقما دا بورا ما يا حلدبانا دا قولها ديگان يا مسولوين تي كالدوانا يا كالفردقا كاسو قيب غالي كور عادة يي انو كتناسولي حلقا ما يرنمو اسمار كان او تيرو يا اريما ها داقما دا بورا ما اسمار كان او تيرو يو بلشادا كو داقان داقما دا بورا ما anigo ilaalinaya sidan horeba ugu ilaalinay markay rabshad u dhacday nabadgelyada saynin nabadgelyada darro ugu iman degmada horumarkeegu u socdo wax kasta is afkarad ku dhamaadaan ergadii wasiirada oo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sir dareenay joogan markaan iyaga kulanay aan isqancinay aan tala isweydaarsanay aan ku qancay go'aanka madaxweynaha waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo ugu horeysa danta degmada Buurama waxaan saacada laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay danta degmada iyo horumarkeega iyo golaha intaasi kadib waxa lagu dagaalay doorashada maayirka cusub ee degmada Buurama waxaana isku soo sharaxay Salebaan Xasan Xadi iyo Maxamed Maxamed Faarax dheereeste oo hore uga soo kala noqday degmada Maayir iyo Maayir ku xigeen shirgudoonka kalfadhigan ee Umar Ilaahay Jaamac ayaa halkaasii kaga dhawaaqay in 10 cod uu ku guuleystay Salebaan Xasan Xadi sidaasna maanta laga bilaabay uu ku yahay maayirka cusub ee degmada Buurama waxa weeyaan golaha halkan fadhiyay 20 qof buu ahaa 10 qof waxay u codeeyeen Salebaan Xasan Xadi 9 waxay u codeeyeen Maxamed Maxamed Faarax dheereeyste gudoomiyuhuna ma codeynin oo hadii la kala baduwayo un buu cod leeyahay waa sida baarlamaanka kale oo aniga marka sida darteed anigu maan codeynin sidaa darteed guusha waxay raacday Salebaan Xasan Xadi hadalada kala duwan oo halkaas laga soo jeediyay waxa uu goorreen ka hadlay wasiirka xigeenka arimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo masuuliyiin kale oo ka kala socotay xukuumadda Soomaaliland hawsha halkan ka qabsoontay golaha deegaanka ee Buurame ee uu isku casilay ama xilkii ku wareejiyeen iska dhiibay duqii hore caasimada Master Maydane waxa la yiri la kala waxa la yiri la kala badi orod samaha tartan hadii la galo ninun baa badiya farxad dulaad garina laba nin kama wada qosliso faasha garta la yiraahda laba nin kama wada qosliso halka maanta ragii isku yimid 20 xubnood oo golaha deegaanka ayaa fadhiyay waxa kaliya oo maqnayd inantii kaliya ahayd ee golaha ku jirtay oo ka maqan dalka 20 xubnood ay fadhiisteen waa codeeyeen 9 iyo 8 iyo 10 bay kala heleen gudoomiyihii jeer gareeyayna muu codeyn waxaan u hambalyeynayaa maayirka cusub ee soo baxay marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa maayirka xigeenka oo qabtay kulankan oo jeer gareeyay sida cadaalada ah ee uu qaaday foodka uu qaadayna waa ku hambalyeynayaa waxaan hambalyeynayaa golaha deegaanka oo dhan sideedaba waxa weeye laba nin bay ahaayeen mid un bay ahaa waxaa lagu kala helay 19 maayir ku xigeenkuna ma cudayn sidaa mar hadday tahay oo waa la kala helay waxaana ku guuleystay Salebaan Xasan Xadi dheereystana waan u mahadnaqayaa oo saaxiibka ahaa oo isla golaha deegaanka ahaa oo isu sharaxay ugu dambeyn waxa madashaasi ka hadlay isla markaana hambalyeeyay mas-uuliyiintii kala duwanay ee dooratay maayirka cusub ee degmada Buurama Salebaan Xasan Xadi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan golaha deegaanka degmada Buurama oo ugu horeeyo maayirka maanta xilka wareejiyay Maxamed Maydane oo raganimo iyo geesinimo ka muujiyay hoolka dawladda hoose waxa kale oo mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed Maxamed Faarax oo in badan soo wada shaqeyno maayir iyo maayir ku xigeen isku hayn in imkana aanu sidii isku jecelnahay doorashadu waxa weeyaan waa ama walaalka aan baa heli ama adaa heli
زیگستباعته مایر که عصب مان تلو دورت دگم دبورم و حلگر جنیا اینو کدوان آد و هنان که اوره دولت ده هسلگوی قانی و عمران حسین آدن تلفیشان که عالمی که استار تیفی بورم.